السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتك وحرين جنال كمر كلا سود واضح آدي آدم مهتسنتين maanta waa isniin 18 bisha afraad ee Abriil sanadka 2025 muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku la wadaago wadanka Saudi Arabia oo xayiraad dhinaca viisaha ku soo rogay 14 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto xilli xajkii uu soo dhow yahay arintaasi sidee dadka Soomaalida ay u qusaynaysaa ayaan rabaa inaan idin la wadaago haddii aan leedmo maamulka Trump oo maalinta beriya 100 maalmood oo xilka uu hayay u dabaaldegayo laakiin kalsoonida ay shacabku hayaan waxay maraysaa meeshii ugu horeysay muddo 8 sano ah madaxweyne boqolkiisa maalmood ugu horeysa kalsoonida shacabku meesha ay gaarto arimahaasi iyo sidoo kalena warar soo baxaya oo sheegaya in caruur wadankan ku dhalatay oo waalidiintood ay sharci darro ahaayeen in iyaga iyo waalidiintood la isku masaafuriyay oo hadda soo baxaysana waan idin la wadaagaya Saudi Arabia oo ay ku yaalaan labada xaram oo in dadka muslimiinta ah ay u xajiyaan sanad kasto umrana loo tago dad fara badan ay booqdaan sida goobaha muqaddaska ay u soo arkaan ayaa dawladda Saudi Arabia xilli hadda munaasabadii xajka ay soo dhowdahay waxa uu sheegay in xayiraad dhinaca viisayaasha uu ku soo rogayo dhowr wadan oo Soomaaliya ay ku jirto waxaana dawladda Sacuudigu ay sheegtay arintan inay ahaan doonto xayiraadan mid ku meel gaar ah waxaana laga mamnuucayaa 14 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto in visa booqasho ama umro ay ku yimaadaan wadanka Saudi Arabia xajku kuma jiro dadka ogolaashaha xajka haysto waa ay tagi karaan laakiin inta xajka uu socdo waxa jirta dad fara badan oo ama booqasho ku tagay ama umra ahaan u tagay in waajibkii xajka ay gutaan marka arintaasi ayay doonayaan ama dawladda Sacuudiga ay doonaysaa inay ka hortagto marka 14 kaasi wadan waxa kamid ah Iran, Nigeria, Ethiopia, Somalia, Congo, Libya, Sudan iyo waliba wadamo kale oo aan idin sheegi doono marka waxa la yiri dadka ku xadgudba arintaasi oo dawladda Sacuudiga ay uga gol leedahay sugidda ammaanka iyo xakameynta ciriiriga waxa dadka ku xadgudba xayiraadda dhinaca viisayaasha oo dawladda Sacuudiga ay soo saartay waxa ay la kulmi doonaan in ganaaxiyo ay ka mid yihiin lacag in lagu ganaaxo la xiro markaasi kadibna la masaafuriyo marka arintaasi dadku waa inay ka digtoonaadaan waliba dadka umrada ku tagay iyo dadka viisayaasha booqashada ku tagay waaye haddii qofku ogolaasho xaj uu haysto waa uu tagi karaa marka arintaasi ayaa dawladda Sacuudiga ay hadda leedahay qofka ku guul dareysta inuu u hogaansamo amarada ka soo baxay dawladda Saudi Arabia si aan idin sheegay ganaax lacageed ayuu mutaysan karaa oo waliba aad u ballaaran xabsi ayuu mutaysan karaa markaasi kadibna waa la masaafurinaya marka qofku waa in uu eego qorshayaashiisa dhinaca safarka ka hor inta uusan Sacuudiga aadin xilliga uu tagayo iyo waliba xilliga uu ka soo baxayo marka sidaas ayaa dawladda Sacuudiga ay hadda leedahay sida hadda la wada sugayo xajka waxa la filayaa bisha Juun in uu bilowdo iyadoo wasaaradda xajka ee Sacuudigana waxa ay tiri dadka umrada oo u jooga wadanka Saudi Arabia hadda waxa loo baahan yahay inay Makka ka tagaan Abriil 29keeda oo maalinta beri ah marka haddii aad umro u joogtay wadanka Saudi Arabia waa inaad ugu dambeyn maalinta beri ah Makka aad ka soo baxdaa oo 29ka bishan haddii kale waxaad la kulmi kartaa in ganaaxiyo aad u daran iyo sidoo kalena haddii aad ku xadgudubto visa violation haddii aad samayso xadgudub dhinaca visa aad samaysto waxa ka dhalan kara caqabadahan soo socda in lagu masaafurinayo xabsi lagu gelinayo laguna ganaaxayo lacag dhan oo 50,000 oo riyaal oo lacagta Saudi Arabia oo 13,000 oo dollar u dhiganta amaba sidoo kalena xabsi 6 bilooda ayaad mutaysan kartaa marka dadka sii jooga waayada waliba waqtigoodii umraha viisahoodii uu dhacay dadka sii jooga haddii lagu arko adigoo sii joogay ganaax lacageed xabsi iyo masaafurin ayaa la isugu ka daraya marka arintaasi ayaa hadda dawladda Saudi Arabia ay ka digaysaa waxayna qabanaysaa dhamaanba dadka viisaha umrada ku jooga iyo kuwa viisaha booqashada ku jooga haddii waqtigii loogu talagalay ay ka bixi waayaan wadanka Saudi Arabia in ganaaxyadaasi ay mutaysan karaan waxaana sidoo kale dawladda Saudi Arabia ay sheegtay in waqtiga ka bixitaanka iyo waqtiga soo galitaanka la adkeynayo si looga hortago arimaha dadka viisaha umrada wata iyo kuwa booqashada wata sida ay sheegay 29ka bishan oo biri ku beegan waa inay ka baxaan arintaana waxa ay bilaabatay intariga in la xadido Makka 23kii bishan oo arbacadii la soo dhaafay ahayd marka haddii sidoo kalena aad xitaa
marka dadka degan maka oo galaya waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan in ay degan yihiin magaalada maka. sidoo kalena shaqaalaha shaqo ahaan u tegaya goobaha barakaysan waxaa sidoo kalena iyaga looga baahan yahay barmidkooda ama ogolaashahooda in ay muujiyaan. sida hadda xajka la filayo waxaa la filayaa inuu bilowdo 6 juun ilaa 11 bisha uu socdo, hadba waxay ku xiran tahay xilliga bisha la arko. sidaas darteed ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale u digaysaa shirkadaha dhinaca travel agencies oo waxay leedahay shirkadaha dhinaca travel agency oo iyaguna dadka tikidhada iyo u jira isla markaana dadka geeya inta badan cumrada in iyagana sidoo kale lala xisaabtami doono oo si aad ah loo eegi doono. shirkadaha ku guuldareysta in ay soo report gareeyaan dadka xujayda ah amaba cumreystayaasha amaba booqashada ku jooga oo ku xadgudbay waqtigii loogu talagalay viisahooda in ay shirkadaha ay mutaysan karaan lacag Sacuudi riyaal ah oo 100,000 oo riyaal ah oo u dhiganta 26,659 dollar. sidoo kalena ganaaxu waa uu sii kordhi karaa hadba waxay ku xiran tahay tirada dadka ku xadgudbay shuruudii viisaha oo aysan soo report garaynin. marka arrintaasina waa ay jirtaa 14 wadan ee marka laga mamnuucayo in Sacuudi Carabiya ay tagaan ama cumro ay ku tagaan ama viisa booqasho ay ku tagaan. xajku kuma jiro, qofku viisa ogolaasho xaj hadduu haysto waa uu tagi karaa, laakiin waxa la xanibaya waxay tahay xilligii xajka uu soo dhow yahay dadka cumrada ku imaanaya booqashadana ku imaanaya 14 wadan kuma imaan karaan viisa cumro ama booqasho. waxayna kala yihiin Iran, Nigeria, Yemen, Ethiopia, Kenya, Somalia, Chad, Niger, Mali, Congo, Central African Republic waa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dhexe, Libya, Sudan iyo Pakistan. 14kaasi wadan waxa la leeyahay cumrana looma ogolaanayo, viisa booqashana looma ogolaanayo xilliga xajku uu soo dhow yahay. marka arrintaasi waa in ay dadku ka digtoonaadaan. waxaa sidoo kalena dadka viisayaasha cumrada haysta sidoo kale arrintan ay saameynaysaa, waxaana looga baahan yahay haddii qofku uu haysto viisa xaj waa uu tegi karaa, isla markaana waa inaad iska eegtaa ka hor inta aadan tikidkaada jaranin viisayaasha dadka la xanibay amaba la adkeeyey maxay yihiin. laga bilaabo 13 bishan Abriil aynu ku jirno ayay arrintan waxay noqon doontaa mid dhaqan gashay, waxayna socon doontaa ilaa iyo seasonka amaba xilliga xajku uu ka dhammaanayo. marka dadku arrintaasi ha ka digtoonaadaan. waxaana sidoo kale waxyaabaha laga qaadan kara hadda ka mid ah xanibaadaha dhinaca safarka ee wadanka Sacuudi Carabiya in qofku uu marka hore iska xaqiijiyo visa eligibility-ga in ogolaashaha dhinaca viisaha uu Sacuudiga ku tagi karo. 14kaasi wadan ee la xanibay oo Soomaaliya ay ku jirto waa in ay ka fogaadaan in ay waqti ka badan waqtigii viisahooda uu dhacayay ay sii joogaan wadanka Sacuudi Carabiya. waana sidoo kalena qofku haddii uu haysto viisa cumro amaba booqasho waa inuusan isku dayin inuu waajibka xajka uu guto. sidoo kalena qofku waa inuu kasoo tagaa haddii cumro ama viisa booqasho uu ku joogay wadanka Sacuudi Carabiya maalinta berri ah oo 29 bishan, haddii kalena ganaax lacageed, xabsi iyo masaafurin ayuu la kulmi karaa. marka qofku waa inuu u hogaansamo ayaa la leeyahay xayiraadahan dhaqan galay 23 bishan. arrimahaas waa arrimo muhiim oo aan rabay inaan la wadaago dadka Soomaalida ah oo doonaya in ama booqasho ku jooga ama sidoo kalena cumro ahaan u tagay wadanka Sacuudi Carabiya. Trump ayaa maalinta beriyaha waxa uu dabaaldegayaa 100 maalmood uu xukunka hayay. marka qiimeyn ayaa lagu sameeyaa madaxweynayaasha 100kooda maalmood oo horeeya. Trump gool uu dejistay ayaa jiray 100kiisa maalmood waxyaabaha uu qaban doono. arrimaha hadda waxa uu ku fiican yahay dhinaca immigrationka haddii si loo fiiriyo, laakiin dhinaca dhaqaalaha canshuurahan uu soo rogay waxyaabahaasi oo idil dadka iyo weliba shaqada uu qabanayo iyo wadanku jiha fiican ma ku socdaa. dhammaanba dadka shacabku waxay leeyihiin arrintaasi Trump waa uu ku guuldareystay. Trump hadda shaqadiisa sida uu qabanayo waxaa la leeyahay 39% ayaa ku taageersan shacabka Mareykanka, 55% waa ay ka soo horjeedaan. sidoo kalena Trump dhinaca dhaqaalaha markii uu xafiiska la wareegay waxay dadku leeyihiin dhaqaaluhu 53% waa uu sii xumaaday, halka 25% uu leeyahay sidii uu ahaa waxba iskama bedelin, halka 21% ay leeyihiin sidoo kalena waa uu ka wanaagsanaaday sidii markii uu ahaa ka hor intuusan xilka la wareegin. sidoo kalena siyaasadaha Trump waxaa la leeyahay dhaqaale burbur ma keeni karaan ayaa la weydiiyey dadka shacabka. 72% waxay yiraahdeen waa laga yaabaa siyaasadahan Trump oo dhinaca canshuuraha in dhaqaale burbur
burbur ay keenaan 26 boqolkiibana waxay yiraahdeen lagama yaabo. Marka arrimahaasi ayaa waxay yihiin arrimaha Trump hadda dadka shacabka ay leeyihiin kalsoonidiis waxa leeyahay 80 sano boqolka maalmood oo u horeeyay madaxweynayaashii wadankan soo marayay heerka taageerada shacabku ay hayaan meeshii ugu hooseysay muddo 80 sano ayaa Trump uu maraya. Sidoo kalena waxaa jirta in banaanka aqalka cad Trump uu ku dhajiyay ilaa iyo 100 sawir oo kala duwan oo ah dadkii wadanka ay ka masaafuriyeen oo dambiilayaasha ahaa ay ku soo dhajiyeen. Marka uu ku faanaya Trump sidoo kale intii uu xilka hayay waxa la leeyahay 9 qofood oo kaliya ayaa lagu soo daayay wadanka oo si sharci darro ah dadka ama xadka laga soo daayay, halka xilligii Biden ay ahayd 181,241 in la soo daynayay shakhsiyaad sanadkii 2024. marka maamulka Trump hadda waxa la leeyahay marka kalsoonida shacabku ay ku qabaan meeshii u hooseysay ayay maraysaa. Waxa hadda sidoo kale soo baxday in 3 caruur ah oo waliba mid kamid ah uu kansar qabo oo waalidiintood ay wadankan ku dhaleen, waliba iyagu waalidiintu ay sharci darro ahaayeen. ilmuhu haday wadankan ku dhashaan hadii xitaa waalidku uu sharci darro wadanka ku joogay muwaadin ayuu hore ka noqonaya, taasi oo Trump uu doonayay inuu meesha ka saaro, laakiin dastuurka ayuu ku qorantaa waa kii wareegta saxiixay maxkamadda sare ay kamid tahay ayaana sidoo kale diiday arrintaasi. laakiin waxa la leeyahay hadda garsoore ayaa wuxuu sheegay bisha soo socotay inuu dhageysanayo kiis ilmo 2 jir ah oo hooyadii iyadoo la masaafurinayo ay lala masaafuriyay. waxa maamulka Trump uu leeyahay hooyada ayaa tiri ilmahayga la igama reebayo, marka waa lala masaafuriyay, laakiin arrintu sidaas maahan ayay leeyihiin qareenada hadda u doodaya oo ilmaha qasab ayaa loogu daray maamada, waxayna doonaysay maamadu inay ilmaheeda ay ka tagto. 3 caruur oo muwaadiniin Mareykan oo wadanka ku dhashay ayaa El Salvador loo masaafuriyay, waalidiintood sharci darro ahaayeen, waalidiintoodna lala masaafuriyay. Tom Homan oo maamulka Trump xil saaran arrimaha xadka iyo masaafurinta waxa uu sheegay in haddii waalidku uu yiraahdo ilmahaygu igama harayaan in lala masaafurinayo, waxayna diidayaan in waalidiintii ilmahooda ay kala reebaan sida xilligii hore ee Trump 4 sano uu xilka hayay 2017 ilaa iyo 20 ama 2016 ilaa 20 dhacday oo waalidiinta iyo sidoo kale caruurtoodii la kala reebay, qaarkoodnaba ay kala lumeen. maamulka Trump waan arki doonaa maalinta beriyaha marka boqolka maalmood uu u dabaaldego haddii sidoo kalena arrimihii qaxootiga uu ka hadlo, isla markaana wasaaradihii loo xil saaray wasaaradda amniga gudaha iyo arrimaha dibadda ay war ka soo saaraan. waan arki doonaa maadaama 100 maalmood hadda ay u buuxsantay, Trumpna 90 maalmood uu qabsaday in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha qaxootiga iyo waliba dhammaanba qaababkii kala duwanaa ee wadankan lagu soo geli jiray. haddii wax kale ay ka soo kordhaan insha Allah muuqaaladeena dambe ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. aad iyo aad u mahadsantihiin. intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.